ururka macallimiinta iyo waalidiinta Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Isto kulan ayaa waxay sanad waliba u sameeyaan munaasabad markii ay dhameystaan ardayda waxbarashada. Munaasabadan ayaa waxaa loogu magac daray abaal festa. Warkan waxaa magaalada Isto kulan inooga soo diray wariyaheena Cabdulqaadir Salwa. Munaasabad aad loo soo ogaasimay ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Stockholm, waxaana soo qabanqaabiyey ururka waalidiinta iyo macallimiinta Soomaaliyeed Somaliska for Elderar and Mothersmall Forening oo sanad walba lagu qabto magaalada Stockholm. Munaasabadaas waxaa lagu magac daray abaal fest. Waa abaalmarin loogu talagalay ardayda ka baxday fasalada lixaad iyo sagaalaad ee heshay shahaadada ugu sareysa fasalada ay dhigtaan. Munaasabadiina sidan ay بسم الله الرحمن الرحيم ما كان محمد أبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله وخاتم النبيين وكان الله بكل شيء عليم جزاك الله خيرا أيها الله إله الواقع oo maareeyay maana qaban karin xafladda maalmihii iskuulku socday, laakiin hadda waxaan furanahay wixii dadka lixda bari Soomaali ilaa waxaan uga baryaynaa inuu maalintii aad dheeraad ka siiyo. Waxaan hadda bilaabaynaa programkeena Diska Folia, waa program oo iyo program leedahay Fair oo iyo heer talaab Yaasi Yuusuf Muhammad man yoo bilkaala nimid Somaliska for Elderar School for Elderar School for Elderar Ibrahim, welcome Ibrahim. Waxaan u hambalyeynayaa dhammaan ardayda Soomaaliyeed oo maanta magacooda lagu fadhiyay halkan iyo waalidiintii ku soo barbaariyay oo inay maanta darajadaas mutaystaan waqtiga u soo qoray. Abaal fest way soo jirtay, wayna jiri doontaa haddii Ilaahay yiraahdo. Waxaan aad iyo aad markay soo weydiinaynaa waxa waaye sidee ku ballaarin karnaa Muhammad Ibrahim Sultan Muhammad welcome. Maadaama ay tahay xaflad abaal fest oo waa darteen Soomaaligu waa afka labaad ama afka saddexaad ee iskuulada Suudaan. Waxaan horeeyay Suudishka oo afkii Suudishka oo dalkan afkii qaranka ah carabiga oo carabta laga baran doono wada baran doono baran, laakiin luqadda midaysay Soomaaligu waa lambarka labaad. Waa taqriib ugu dambeeyay December 2019. Tack så mycket. Och tack för att jag återigen får möjligheten att vara med er. Förra gången jag var här så var det 20-årsjubileum och den här gången så är det särskilt duktiga elever som ska få sitt beröm, sitt välförtjänta beröm och sin heder. Det är viktigt det. Man ska uppmärksamma när människor gör någonting bra. Och jag tycker det är fantastiskt att ni ställer till med den här festen. Och genom att han har ansträngt sig nått goda resultat. Kushin är en bra kompis och visar alltid respekt till medmänniskorna. Han är skolmotiverad och jobbar hårt på lektionerna. En varm applåd för Kushin. Salwa iyo Karsten TV intaba xafladdeena maanta waxay ku saabsanayd sida aad u sheegtaba barnaamijkan la yiraahdo Abaal, oo ah barnaamij aan ugu talagalnay in abaalmarin lagu siiyo ardayda Soomaaliyeed ee waxbarashada ugu sareysay, aqoonta ugu sareysay la yimi sanad waxbarashadkii hadda la soo dhaafay ee fasalada lixaad, sagaalaad ama kuwa dugsi sare ka baxay. Marka waxay ahayd waxaan muddo dhowr sano ugu dambeysay ururka waalidiinta iyo macallimiinta xaafada isboonka tennista uu sanad walba qabta xaflad noocaan oo kale ah. Waa Cabdulqaadir Salwo, Karsten TV, magaalada Stockholm ee dalka Sweden.